fadhiga fadhiya waa salaamaya. Sida ula socoteen guddida arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilladu ayaa bisha 12-keedii Oxford u baxay Uganda si ay uga qayb galaan shir lagu casuumay oo ahaa baarlamaanada barwaaqo soronka ururka baarlamaanada wadamada barwaaqo soronka. Shirkaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo ka mid ahaa ururada waaweyn ee la isku yimaada adduunka, kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa oo ay ka soo qayb galeen xubno baarlamaan oo ka badan 1,500 qof ilaa iyo 1,000 macashaqaalaha marka lagu daro ispiikarada marka lagu daro clerks-ka meesha joogay iyo shaqaalaha baarlamaanka marka lagu daro ilaa 1,000 qof ayay gaadhayeen. Wuxuu ahaa General Assembly ururka barwaaqo soronka baarlamaanadu ay lahaayeen ayuu ahaa kuwa ugu waaweyn ee halka ka dhaca. Ururkaasi waxa weeye runtii waa urur taariikh dheer leh, waxaa ku midoobay ilaa iyo 13 dal oo adduunyada ka tirsan, baarlamaanadooda ayaa isku yimaada iyo teritoriyo fara badan, dhulal fara badan oo aan maxaan ku dhahay Jazaair Ingiriisku gumaysan jiray oo fara badan baa iyaguna ka mid ah oo qaarkood 5-4 kura ay ku nool yihiin. Runtii ururkaasi waa urur muhiim ah. Waxaa uga qayb galay guddida arrimaha dibadda iyo waftiga golaha wakiilada ka socday, observer ahaan ayuu uga qayb galay. Waxaa ku casumay guddoomiyaha baarlamaanka ee speaker-ka baarlamaanka Uganda oo shirka martigelinayay. Runtii markaan soo koobo, shirkaasi wuxuu ahaa mid fursad weyn u siiyey maxaan ku dhahay guddidii halkaa maraysay inay la kulmaan dad badan oo madax oo dalal madax ka ah, dad badan oo maxaan ku dhahay diin bedelkii leeyahay hogaamiyaal ah dalal kale oo kuwa aynu jaarka nahay ka mid yihiin oo kuwa maxaan ku dhahay Ingiriiska gumaysan jiray ka mid yihiin ayay la kulmeen si ay qadiyadda ugala hadlaan maxaan ku dhahay Somaliland ayay la kulmeen oo ay la shaqeeyeen. Waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahay dadka ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee maxaan ku dhahay dalka Uganda ayaa ka mid ahaa. Runtii wasiirkaasi oo ka mid ahaa dadkii ogolaaday inay uu ka soo qayb galo guddida arrimaha dibadda waftiga ka socday golaha wakiilada raggii ogolaad ka mid ahaa ninkaa ayaa la kulanay. Runtii waxaan kala hadalnay arrimaha maxaan ku lahay iyo taariikhda Soomaaliland mahayda yar kala hadalnay oo nu fahamsiinay iyo sida ay wax kala ahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya inay isku darsadeen, inay hadeen bigayo miirkooda iyo maankooda qabay inay isku darsadeen ayaan u sheegnay. Waxaan u sheegno kale Soomaalida taariikhda adduunyada ku lahayd ayaan sheegi jiray inay Soomaaliland ahayd ee dagaaladii labaad ee adduunka iyo kii koowaadba ka qayb gashay. Waxaan u sheegnay in maxaan ku dhahay guutooyinkii dagaalkii labaad adduunka ka qayb galay loo jiray Kings African Rifle-ka inaynu wada ahaan jirnay dalka Uganda oo aynu Burma iyo haddii labada meelo badan ka wada maxaan ku dhahay dagaalana ayaan u sheegnay. Runtii ninkaasi aad iyo aad buu arrinkaa u soo dhaweeyey. Waxyaabihii specifically oo ogolaaday waxaa ka mid ahaa in xafiiskii Soomaaliland ku lahaan lahayd dalka Uganda in loo furo ayuu ogolaaday. Waxaan u sheegnay caruur badan oo wax ka barata halka maxaan kuhay Uganda iyo jaamacadaha Uganda ku jirta inay ka yimaadeen haddii libadalkii leeyahay ay ka yimaadeen Soomaaliland oo ay doonayaan maxaan kuhay in loo fudeeyo imaashaha iyo fiisooyinka halka ay ku imaanayaan ay
waxa kale oo aan u sheegnay in community farweyn fara badan oo taariikh ku leh dalka inay maxaa qoraayo Soomaaliland ka yimid inay joogaan dalka oo ay ka shaqeystaan oo haddii la bedelayo ka mid ahayd inanta aamine xirsi mooge loodhanayay ee baayic mushariga ah ee maxaa qorahay oo markaa nala socotay oo dadkii u suurtageliyey inay timaado runtii inantaa aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sidii hawshii ya hawshii ay ka soo maxaa qorahay hawsha halkii ay hawsha kaga jirtay iyo gacantii ay ka geysatay wafdiga maxaa qorahay meesha marayay iyo howlo fara badan oo kale oo Soomaaliland leedahay.